xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta oo maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland waxa uu cudud istaageero ku soo bandhigay gobollada kala duwan ee Soomaaliland. xisbiga mucaaradka wadani oo ka mid ah xisaabta qaranka Soomaaliland isla markaasina ah xisbiga isbeddeldoonka Soomaaliland ayaa isagu maanta ku soo gabagabeeyey dowladtuska ololihiisii maalintiisii toddobaad ee guud ahaanba si weyn looga dabaaldegay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu si mug iyo miisaale ugu soo gabagabeeyey isla markaasina uu taageerayaashiisa ku soo dhoolotusiyey magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabeley. Boqolaal ka mid ah xisbiga mucaaradka isbeddeldoonka Soomaaliland ayaa isagu ka sameeyey dowladtus la yaab leh gudaha magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabeley. Taageerayaashaasi xisbiga wadani ee Gabeley ayaa iyagu dhoolotusiyo la yaab leh ku soo bandhigay isla markaasina gaada ka ciyaar ku maray jidadka waaweyn ee gudaha dhex mara magaalada Gabeley. Gabagabadii waxay dadweynahaasi isugu soo xoomeen isla markaasina isugu yimaadeen bagaaraha khayriyada ee magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabeley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala soo qayb galay iyagu dabaaldega maalinkani, waxaanay ku booriyeen ay xisbiga isbeddeldoonka Soomaaliland ay ku garab istaagaan codkooda maalinta 13 November ee foto inagu soo haysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa hadda raggii xisbiga u soo raacay ciidan musabbiixi taageerayaal halkaa uga muuqda ma jiraan. Dowladda maanta sii socota ee axmed maxamed maxamuud siinayo falanka dambiyada ay ka gashay gobolka Gabeley waxaa lagu ku magacaabayaa inuu ahaa dilalkii qarsoonaa ee falastiin iyo yuhuud iskula kici jirtay. Waa dowladay loo dooratay nin aan aqoon iyo iskuul iyo cilmi meelle ka soo gelin wasiir looga dhigtay. Daasha tallaaba ee madadaan waxaana ka soo baxnay xisbiga cilmiye waxaanana ku soo keennay xisbiga latan waxaanana soo baxnay xisbiga cilmiye cadaalad xumo qoladii wixid ka timid baa ka mid ah waa labada nin ee ugu aqama meesha ay muuse ka toosiyeen waa Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Kuy iyo sheekhi weyna oo isaguna maxbuus soo muuse ku xidhan iminka oo xorriyadaysa nimankaasi waxay nooga sheegeen maalinka safilaynu soo daawanay waxaynu u baahannay isbeddel lacabu waayo isbeddelka wadaa waayo ka weynuhu la tiraa waayo ilaahay ha ku leeyo islamira war waxaa leeyahay beeraha yana hadda ha joogaan guurama hadda halkana joogan waxyaa soo gurnay ee ka qaatay kaarasha gobolka Gabeley ee u dhashay dhammaan codka inay siiyaan wadani waxaa labaanay waxaa ku fadhiya gobolleedii Gabeley in la ansixiyo inuu yahay xisbiga kulmiyan ogaan labadaa maayalba waxay si toosa cashuurtii aynu lahayn inagu waynu u sibanay xisbigan cashuurtii inaga laynaga qaadayay ayaa loogu ololeynaya xisbiga kulmiye meel kastay joogaan inay ku aad iyo aad aad iyo aad inay ugu tumaan dadkooda iyo taageeradooda inay siiyaan. Dhammaan taageerada taageerayaasha xisbiga wadani maanta oo ay tahay maalintii ololaha ugu dambeysay waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waad dadaasheen cududiinii aad gobolka Gabeley ku lahaydeen waad muujiseen. Wixii hadimo idinka soo gaadhay xisbiga kulmiya waxa weeyaan waad u dul qaadanaysaa waad maxaan ku
يرادها هو حزب سيدا عيا هو هرجلنا إن الحسن الخاتمة هي كوشر علينا سيو تغير يا شرين إن حسب الوطني الرجل فينا أبي أتركم هذا علينا وأكلون بعد علينا بس ما دكان وتقي قديم سعدي وقدم به كوشر بس حسب الوطني قرتينا مصلحتا كوملكا مصلحتا كوملكا يقرين إيه قرتين إلا هي قرسيين تقرنا برتين أكو علم بها برتين أكو علم بها وإنه ما صدحية طوانك إلا بشع بش صدحية طوانك إلا وإنسان إنت أنا بدلا ولاي بدلور أنا بدلا بدلو كلية ومحمد حسن الشيخ محمد محمد شوبا مقال مقلك عالمي كالسان تيفي قبل كعقارني جبلي.